boosheysina ayaa laga wadaa gobolka Shabeelaha Dhexe beelaha halka ku deg wala dhawaan ku dagaalamay ee waxa isagu la socday oo haatan qadka si toos ugu jiray weerarka magaalada Jawhar Cabdiraxmaan Shamcun Cabdiraxmaan adeer maqaasho soo dhow marka xayta bal waxa aniga iyo saaxiibada barnaamijka daawanayna warbixisa bal waxa ka soconaya gobolka Shabeelaha Dhexe gaar ahaan beelaha dhawaan halka ku dagaalamay waawanta magaalada Jawhar caasimadda dawladda Shabeelaha waxa maalmahan ee ka socday kulamo isdaba joog ah taas oo lagu aransanayo dagaal beeleedyo ku soo laabtay deegaano hoosimada ee degmooyinka markaasi Balcad iyo sidoo kale markaasi Jawhar kuwaas oo markaasi ka wada tirsan deegaanada Hirshabeelle waxa markaasi socdo kulamo xal lagu raadinayo sidii beelahaas walaalaha markaasi deertu ay dhaxmartay in sidii markaasi walaalo lagu dhigi lahaa isla markaana ay hoggaaminayaan maamulka degmada Jawhar iyo sidoo kale kan gobolka Shabeelaha Dhexe laguna kurgalayo sidii walaalahaasi markaasi ku noqon lahaayeen dad ahyahooda iyo mustaqbalkooda noqdo mid markaasi isku waafaqsan yihiin waxaana markaasi sidoo kale jirto in dagaalku uu ku bilowdo dhul beereed isku haysan dadkani walaalaha markaasi kala dega degmooyinka aniraadi ee deegaanada Qalimo iyo sidoo kale deegaanka Bacadle oo markaasi ka wada tirsan Shabeelaha Dhexe waxaa sidoo kale markaasi jirto in maamulka uu sameynayo ama isugu yeeray dhammaan odayaasha labada beel ee markaasi kala degta tuulooyinka Bacadle iyo Qalimo si markaasi arrintani waan dhexdooda loo sameeyo loona joojiyo colaad beeleedkan mar walba ku soo laabta deegaanadaasi yaa waawaanta yaa horkacaya mankan gobolka kaliya mise maamulka Hirshabeelle guud ahaan gaar ahaan mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo ayaa iyagu korjoogteen ka ah korjoogteen waxaa markaasi ka ah heshiiskani loo sameynayo dadkani waxaa markaasi hoggaaminayo maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Dhexe Axmed Meed Makaraan isla markaana waxa uu markaasi u wadaa sidii beelahaasi walaalaha shir dib u heshiineed lagu furay magaalada Jawhar caasimadda dowladda Hirshabeelle odayaashaasi oo loo raadinayo sidii loo xali lahaa dhibaatada ka dhalatay dagaalka iyo markaasi sidii lagu baajin lahaa in dagaal kale ku dhexe bulshada loo dhac mar kale dib kale ama dib danba uu dhex maray gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Dhexe oo markaasi ay welinayaan ku xigeenka dhanka siyaasadda gobolka Shabeelaha Dhexe xaando iyo sidoo kale maamulka degmada Jawhar markaasi ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Jawhar Axmed Duqa magaalada mudan Cismaan Maxamed Mukhtar Baare xubno ka mid ah golaha baarlamaanka Hirshabeelle odayaasha labada dhinac markaasi ugu baaqay inay si wada jir lagu shaqeeyo nabadda bulshada deegaanada ay markaasi wada degaan gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la aqbali karin dagaaladani markaasi inta badan qabaaliga ay kusoo laabanayo gobolka Shabeelaha Dhexe isla markaana uu sheegay in si wada jira looga hortago dhibaatooyinka ka dhalan kara yaroolka qabiilka ku salaysan mas-uuliyiintana waxaa sidoo kale markaasi ay baaq nabadeed u diraan in guud ahaan deegaanada Hirshabeelle laga shaqeeyo sidii markaasi ugu wada noolaan lahaayeen nabad ku noolaansho dhexdooda laguna baaqsan lahaa dagaaladani markaasi inta badan kusoo laabta deegaanada Hirshabeelle walow markaasi dadka deegaankeenu ayagana markaasi aqbalayaan ama aqbaleen baaqyada kala duwan ee kaga imaanayo dhinaca maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe kan degmada Jawhar iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku matasha beelahani maamulka Hirshabeelle Cabdiraxmaan waxa nagu maqaala ah wara hordhac ay sheegayaan in heshiisyo hordhac la gaaray oo dhinacyada la kala dhaxdhiga bal arrimahaas idin waxaa ka jira adoo maasan tahay heshiisyadan hordhaca markaasi maamulka markaasi garwadeenka uu ka yahay waa tallaabo sax ah loona baahnaa in markaasi bulshadu ay aqbalaan talooyinka kaga aadan sidii nabad ay ugu wada noolaan lahaayeen dadkani walaala ahaa loona joojin lahaa dirirta in badan kusoo laabatay laguna dhawaaqay in maamulkuna ku dhawaaqay in si rasmi ah loo joojiyo dagaal beeleedyada kusoo laabtay labadan deegaan oo inta badan dhul daaqsimeed ama dhul beereed isku haysta ama markaasi dhexmarto walow khasaare kala duwan markaasi ay soo kala gaareen labada dhinac balse arrintu iminku garwadeenku uu ka yahay maamulka gobolka Shabeelaha Dhexena ay tahay mid markaasi
lagu doonayo in xal waara lagu gaaro dib dambe oo ugu soo laaban dagaal beledkan ku soo laabtay deegaanka Hirshabeelle si markaas lagu baaqsado in si bilaash ah loo daadiyo dhiig dad walaala ah arintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli in muddo dagaal beledyo u dhaxaya laba beelood oo wada dega ama beelo wada dega gobolka Shabeelle dhaxin muddo ay ku dagaalamayeen deegaanada gobolka Shabeelle dhaxaydan dagaalada ugu dambeeyay ka dhaceen qalimow iyo deegaano kale oo Jowhar, Balcad iyo soo kale Cadale ilaa iyo War iyo degmada Ragacelaan iraade hoosaga kuwaas oo kal hore baaqay kala duwan laga soo saaray maamulka gobolka Shabeelle dhaxa masuuliyiin ka tirsan dawladda iyo kan maamulka Hirshabeelle ay iyagu ku baxeen si arrimahaas xal loo gaar lahaa idana soo kale xusid moontahay in ciidamo la kala dhex dhigay oo heer federaal ah beelihii ku dagaalamay gobolka Shabeelle dhexe gaar ahaan Xaaji Cali deegaan oo ka mid yahay iyo deegaano dhacay intoo dhexaysa magaalooyinka Cadale iyo Ragacelle gobolka Shabeelle dhaxaatana mar kale Hirshabeelle iyo soo kale kan gobolka Shabeelle dhexda ay ku baxeen beelo dhawaan ku dagaalamay qalimow iyo deegaano kale oo hoosaga degmada Balcad iyo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeelle dhexe ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubo $15 oo kaliya oo hel unlimited internet iyo ku hadalanka dhammaanin muddo bila ugu shubo ii dahabkaaga kood nambarka xidig hal eber hal afargees somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.